والله بودلان أنا إلما وناكسن إني دولة دورت مع عرض ما يكون بالأوضة قلت أساها تواد على تاس محيط ملحبين حس الشيخ وحاقف لنا إنه كسر قول قارة عرين تاس دي محيط ثم هذا دولة قلت إني عياوب محيط مع عرض ما يكون بالأوضة واح محيط عن سلايا آدا نوا ناكسنين إنك استوى سلاها عين مع عرض دانا إسلاسوا جوين معنه عيقا لغروا صوما إني حل قاران واي هاي مركز هذا تقول بدن حيكسو هذا نحل حساسية دولة دي فدرال كيسال دقتي هادنا كلا شكو يبدو بكتي حكومة دل صور دي سي داني مركز هذا تو هرو حال الشيء رسارة ودون يي إن بودلان وكي ما دو إن كستو جوبلان لغا سوكين دبعا نكا عمسا اللي يرا هذا حال كم حكو جرا سماليا والله حال كم حكو جرا إني أفغرسان وايو أيضا معارف سلاهاين لا لوگو مبنا هدف این داشت این دنستر کیسه حالو گو باید ودن که ودن که ودن کیسی اینه هر او ودن هر اصول گویی ودن که حال دواین محیه تو هد این اسم دل عصبیلی مادر لب دو دو بیم امروز کوله داد کلی حال گر واین اسم دل عصبیلی مادر ودن که سامالی و بربرسانی اینه محیه تو ای کن حاضر تو دکلی اینه فرسال لب بانا دم تو سعف کن فیرن لو باید سعف کی نحاه سعیر بر امن فرصه محیه خلاان بس أنا ودك كجرتوا إنه الصومالي أو نحنا اللي هو بعيا كل جوزة. هذا ما عائشة وبرامج كيب لاوضة حق الدوينها أو ضاد دجلة قيب جليسي. أركتير ذكلا يعني هذه دونا. مدحونها دب عن جرو مركو تجسد ديرا بالو سودوية مقال كسيد أكر ده كرتو أو كدي بحاب بلاوضة وده هذا الذي دب عن أو جيت كدوين حلق جارو مد مدوق سوكر ده حق جلي دولة فدرال كا يا سيدو كلي بودلان هالو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحبك عبد الله عدنان هذا وكو سلام يا عفتاح معنا عبد الله فيلر عدي فتاح وكو سودو وين يا مركة هوري مالين ونعكسن برنامج كقرو وايا كهد لنا وده هذا الله دي وقت بيقاتين محاد فليسا قروي والله أرسنيو عبد الله يو روتو مركي لسيغو أنا واحد وناك ومكفي لأيورت مجرتو سببتو ما هيكا ولا نوسمرب ولا كسمايو ولا إيشاك بيدابو إلا يوركستو حتى أرقيسو سببتو أنا عبدالله ما حكوم موغنية مركا عدي فتاح سببتو حوالي الصومالي وحمد دوران ولا نوحا إيه موغنية لباطا إيه موغنية سا هورتو هوري حسن حسن جيتك او ابورتو هورتو بانت ميراكا قرنايا جيتك اساقا او ابورتي هدو تيتين ابورتين تيتون او قرنا هدو متقانا اي او بوع ابورتين بوع بوع ميراكا قرنا ما فانت لكن ولي ما ابورين دولة دي هدى اي دلتي جيتك ماركو كورو دبعان او مريكي سيلا اسكو خبصة صوما هين ان ماركو هربا دسمه هدى ماي عبدوان مرهرو ابوري وابحي جيت كانت شجروي على انه بحي مرور داي مريا وحين غيان تيتين يبابا الدواء شان سركار وابور فهمت اه دولة دي جرتي دستور كي سيئ ووريجي نينكي كالجر سلمان من القبلة ده وافر الى تكسع تاقر سلمان من القبلة حسب ميها مسماع بينك شيئنا وايا هاد اش بدل اي بس لماركي مارك هادهتو جبلان كونفور قلبت قد ايدا هيرشابيل مامورك سوحا مودا ان ارتيني هسي اقارو يهين بودانا اوغو هريسي مدحوينا هادا مالو ايو قاتي سفر كيسا ودا هادا لادان مركات فيريسو لابدان ان كلا ايا كون نغدين او مدح تويدي بودلان ايا لغو شرايا ورمورتيد نوالا فلا ان لسو سارو محوكو جرا حالكا مفرين تادري سمحين تادقو عادي فتاح اني حالكا فلا ارتم عبدالله ارتم وحرتم وحكا صوبا حايا مالها مدلك الي وحكي لي او بنتلان معه هيرشابيل ايو كونفور قلبت يو جل مدوك يو جبل أنت هو القبان كل جو اسكو رأي واي حسن ماله وسوي جستين حسن معنيه هل ما
oo u taaniyay ma jiraa markii uu wasiir uu soo xusay oo rasuulaha magacaabay Cabdullaahi Oomaya. Marka ninkan marka hadda madaxweynaha ah isagoo madaxweyne soo noqday nimankii la rabay in mataqaana xiniyaha laga siibo ninkii la jirsado ahaa Xasan. Marka dhibkii ay ku hayeen dowladdoona hadda isagana ku hayaan marka u dulqaata Cabdullaahi, waxaan filayaa aniga mala afar sano iyo madaxweynaha waad aragtay nabaddoonnimo ayuu ballan qaaday, tareen dheer ayaa wataa ayuu yidhi oo Soomaali wada qaadayo. Maxaa hadda kiraya marka khilaafaadkan ama in mugdi uu soo kala dhex galo xiriirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Waxaa keenaya waxa waaye tareenkii inuu ku socday ee shidaal, shidaalkiina mataqaana Ukraine iyo Russia isdagaal, shidaal ma jiro, muxuu ku dhaqaaqa tareenka marka? Waayahay baaqa ugu dambeeya muxuu yahay marka cadifta marka? Wallahi baaqa ugu dambeeya waxa waaye Soomaali waxaan horey usoo aragtay 20 sano ka horeysaan soo arki jirnay annaga ilaa aan wax doorano annagoo Soomaali ah oo shacab ah ilaa aan doorano biyo sacbada looga dhiga horta wanaagyaanaan su inta wax noo doorayaan maamul goboleed iyo 328 noo keenay Cabdullaahi, wax wanaag ah ayaanaan sugine ee mataqaana Ilaahay hala tawakalo. Khayrku rajaynaa baa shaqo la salaamaya. Salaamullaahi Cabdifitaax oo Finland iga soo wacay oo saaxiibada barnaamijka ka mid ah iyo aragtidiisa aad ugu mahadsan yahay balse markan. waayahay qaybaha dhexe ayaa la socotaan dooda oo xiiso leh iyo barnaamijka madaxa shacabka. Waxaan ku eegaynaa socdaalka madaxweynaha iyo booqashada uu ku jooga Garoowe. Wadahadallada Dani iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmo qaatay welina xal aan la gaarin. Puntland waxay horey sal ugaga muujisay dhismaha dowladda federaalka ee cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xukuumadda. Dareenka shacabka iyo aragtida dadweynaha kulamada Garoowe ka soconaya oo aan loo kala kicin iyo waxyaabaha la filan karo rajada shacabka Soomaaliyeed iyo madmadowga ama khilaafaadka soo kala dhexgala durbo dowladda cusub iyo dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya qaarkood. Daawadayaashii dhegeystayaasha dooda aragtiyadooda qaadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ku salaamaya Mr. Cadaani, adigii farsamadaba waa maamo raxma oo jirta suuq xoola. Waa kugu soo dhaweynayaa maamo barnaamijka Garoowe, Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulamadooda ka waran sida warataa. Dani wuxuu wadaa yacni cad yaho haddaa aan ku cuni waayo ku xiidee canugalaba jirkeeda wuu daraysan yahay Dani hawshiisa. Marka yani shacabka reer Puntland waa dad qalbi wanaagsan, waa dad maaragtay maasha allah yani sida uu xaqa yahay iyo sida baadilkeeba si fiican u kala yaqaano. Marka aniga waxaan dhihi lahay shacabka reer Puntland arrimaha socdo way u jeedaane. Haddee maaragtay ra-iisul wasaare madaxweyne u tartama waaye ra-iisul wasaaraha layga dhigo. Marka aniga haddaa wax ahaan waayo wax kale gabay gash waaye wax soconaay malaha ma. Laakiin Puntland waa hooyadii federaalka markaad eegto in lala fadhiisto oo tabashadeeda la xaliiso xaq uma laha reer Garoowe. Aniga yani shacabkanba ka codsanayaa Dani ayaga inay iska qabtaan oo ma aragtay shacab weynaha Soomaaliyeed oo aniga aan ku jirana ay ka qabtaan. Qof marna waa la iska qabtaa, marna naf yani walaalkaa laga qabtaa ma fahanta, mar nafsadaada ka qabo waaye marna walaalkaa kale ka qawaa. Marka Dani ma aragtay laf kun gal weyso lagu noqday
يعني مدح ويسوى مرتي بنتلان ما شاء الله إذ أمانت يعني قدول وحي كنا هزيرو معاني يا صدود الدبدة إلى أسوى بحضو يعني ما هنجري لكن داني هو نقبت بديه معركة وركان إسكا وربضان هذا البضان هان مبوشيو إسوى معنى ورونا هذا حالك مخلوك جرا أدو إيقيا حي سد التاقن أما خلافك الدربة باللاودة الدولة دفدر عالك يدولة قبل الجدة دربوا بالعوضي وحا أصوى بجي دليل إيسا أني تاسا أني سنهي حسن شير انت أولايا سوماليا سوكينا واحد بغانا كرفيش الفرموهايو لابار تكشير بيانا وقرصون سومال عندك وحا أولايا ماي كس قرنحا لايا ماينا كس محمد قبلو مركا عادي هسكتنغو معركة بجيرا هسكتنافو سومالي إله سوكيني كرو يعني مدنك أولايا ما مو قبلات كستمو دريقة أولي هاي وعلى فريسرة ولا حد توقع هاي نبض نطوق تو نبض ما نقطة سومارو رونان فالجلعة نقدها فالي عادي أنو لسعول معلنك واي هاي مرحبا سوق حولا هاي قصو عادي إيو عرقتي دي ده برامج كا قيبها كلا أيانكو سعونا يا إيو ددوينها عرقتي ده برامج كا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله عداني ونكي شوي لواني سلاميك أبكي دقي السنة سلام الله وكو سروين يا مدس الشعبك مقا عاقي مشاك صالة صالة برامجك ديق أحمد وقدم منك أحمد جوك طوالا ديق برامجك دي على السعود تاركت دا هذا يأرينها قروي لا أولا السعود هرد عنابا هرد جموريد أي مكي أنا لغدي يقوميد هرد قدكم وإما هذا كوري هايه كو جمهوري ذا إنها العلم عليهن هل مدحوين إيهر بطولة قبل عليهن دورتك عان كدام ديبكا وحاوي لوضو كون إيو طوانكي يبيش كدام بي فدرال كان لشيه غاية واي هاي محالة قد أحلى مكا وحالة قد أحلى ولا ديبوين واكاد مهالم ومهالم بميد مارك على صوم في الحين سيدنين أفر حاصل عمل ودنك أفر حاصل والله وكوري واقردي مهالم بميدا عرون إذا لسوع إلنا halka waxa ku jira marka deeqo waxa la isku hayo waa siyaasad iyo maamul dawladeed ha been tama ala gudda qodina la dad qodidna ku dhici doon si lama oo bani iyo ninkii xasan sheekh loona oday hord goday qodeen gudkana maanta ayaga taagla kale waxa uu barayaa inuu ilaahay xaq inta garan si shacabkaas mas'uuliyad u qaadeen إني حقود قدان سيدة مانت أولا نقل لي هاي فيات العلورة وردنت دسكي عن كهور مارينة هو دنت إيضا وآي هاي الدايق ودبعان هادا مدحوينها قروا أيو داردو قاتا يو مالم الجوغا إنت آسو حوغادين يا إن لسكو سودوويو دولة دفتراكي دولة قولة جدا محال قدبون مدحوينها حسن يو دولة ديسة والله أرتو كسو دوينا إن أودا برا بيغالا وحالا تمرنين كتلال حكر دا قوي ديس عشان إحنا عندنا دور هذا وقتنا سلوا حول بقى وطن كان تري الهاي معرف. على قدونا هرت دني نحن شيء لا دو إذا جسنا يدي فرين ده جرد إنه دنت دك سامال الأوفير وتيس شخصية الأوفير. سامال وحنا تبي وحوا قومي ده يعني أنا دولة يعني أنا الحل هي الحل هي هبلوا وهم تنادي إلهي مسقير قط الله كذي سامال قلبي الله سود ما لينا. وما سنت هاي. دقيقة إيجا سوى عدد دقمة ذكا حدا يقبل كبنادر إيو عرقتي ذي ذا برامج كا قيبا هاد دحايا نسوق قارني دحتار كنوان آدي دونا قدك التليفون ذا دود دا ينكسي سعانا يا حوي سالي هالو السلام عليكم هذا السلام شغلي مالي وناسر مرد كورو لالي برامج كا رسل الله عن سبيل وين سلامي ذي ريساس وماليات وضو سوجك بلحوبي بلحوبي وذا جرس ذي لوي هاي دوح مرد كورو برامج كا على في عيها الحمد لله دم الجرح قروا محاك لسعة مدحوينها إيو داني الله يارتا مدحوين حسشي محمودين وقروا هذي والله صعبا مركا وحان الله يارتا وصود وينينا مركا كوبات وقوال مارتا كميدة وردن كصوماليا شعب مارتا وحاك الدقن وكميدة شعب كصوماليات لكن وحان تلاي هاي رجب لن كمقبه لتوصها وبن ويران ونحس ليه إن دنيرضو ماشي جوكتا أي ليه المدحونة صومالية إنه انقصوا معركة هاي برتان معها أنا وحن سليه رجع بدن كملي لاصو دني أنتو مدحونة هاي
aan baaratay bixbudlan kama maartay dawladda qalaafto daacwaay waligeed ugu sagneys marka waan ka xumahay inay haddeertaan dawladdu ku tahay ay dawladda uu qalaafo maaratay madaxweyne Ciidan ma fahantay laakiin wada hadalada bilaawday oo rajo fiican ayaa la muujinaya hadii madaxweynuhu garow tagay soo ma suuragal ma aha in xal la soo laabto oo la heshiiyo dabcan walaahi ni horta aniga inuu xal badan la soo laabana ila ma ahan sababtoo ah Ciidan wuxuu rabaa waxa waaye in loo madax banaaniyo sida dakhligoo kaleeto sida maaragtay waxbarashadoo kaleeto hadda ilmo ardada Soomaaliyeed markii imtixaanka laga qaadaa oo kale kama mid ahaan maaragtay inuu maaragtay mashruucyo badan oo maaragtay oo dawladda dhexe ka madax banaan inuu sameysto rabaa marka saasna waxaan is leeyahay Soomaaliya kuwada naqamayso maaragtay kuwada naqamayso Soomaali midaysan saas ku naqamaysan is leeyahay waaye dhinaca kale codka ku leedahay barnaamijka fariin maxaad diri lahayd dhuux walaahi waxaan diri lahay Ciidan inuu dawladda uusan asaacan uusan khilaafin maaragtay waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo oo maaragtay sida hore uu ka soo laabto oo shacabka Soomaaliyeed isu soo raadiyo hore wanaag loogama baaro Ciidan midda kale madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa inuu guul ka soo gaaro annaga danaynoo taa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay Soomaali mid ah saasaan rajaynaynaa in Ilaahay guul kana soo laabo oo maaragtay saasaan waay yahay dhuux oo wadajir Muqdisho joogto barnaamijka la qaybgalaysay markaana qaybaha farsamada madasha shacabka waa barnaamij dadweyne waxaan ku ururinaa aragtida shacabka hadba arrimaha taagan iyo xaaladda dalka noo fariin waxa aad u dir lahaa matqana xasan maanta waa arag waaye buuxa 4 sano horu madaxweyne u soo noqday 5 sano waa arag waa dibadda joogay waxaan aad matqanaaya oo rajaynayaa inuu isbeddel ballaaran la yimaado xasan cusub inuu noqdo sabana hadda xasan magaciisa inuu matqanaayo oo si fiican u ilaashado oo iska ilaaliyo dadka wasaqeynaya marka sabeel iyo abdullahi aadan ku hambalinaayo hesto xujo waay xujo adi walaalow waxa waaye horta hooyo ilmihii dhashay yaa iskal hooyo hay cunug marka hooyo xamilo tahay marka dhashay soo ma qaadanayso si wanaagsan maamul goboleedada ayaga qaadanaya intan waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Shabeelle TV-ga iyo idaacadaba runtii waxay ahayd idaacadda kaliya oo sida maxaan ku raadaa isha ay ummada Soomaaliyeed ay si gaar ah xaqiiqda taabta markasta ay ummada Soomaaliyeed ay dhigta ku hayso ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idaacaddu meel kasta joogto way ogtahay dal iyo dibad shaqadan saas ugu sii haya wallahi marigi hore da anagu wadaninimadu yacni mid bay Soomaaliya ahayd waa la isku riyoon jiray saqba dhexe waxa la oran jiray Soomaaliya Soomaali baale Soomaaliya Soomaali baale sareeda hadday ku warto haddisin ciyo dib gaaro samanteed iyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale yaa aan jirtay waa yahay qaybaha kale iyo barnaamijka ayaan ku soconayaa toos Shabeelle ayaa nagula socotaan idaacadda iyo TV-ga Shabeelle aragtida dadweynaha waxaan ku eegaynaa barnaamijka booqashada madaxweynaha Garowe iyo wada hadalada uu soconayo dawladda federaalka iyo Puntland assalaamu calaykum waxaan salaam raxmatullah Shabeelle waa ku soo dhawaynaa marka hore walaal barnaamijka magacaaga meesha ka soo hadlayso waxa uu soo fagaaray Shabeelle waya hawo garas bale xaaladu waa sidee markii hore waa lagu fiican yahay alxamdulillaah arrimaha garowe waxaan ugu soo birinaysaa barnaamijka
معناها ايه شعيب بن ايوه ايوه مدحونها الصومالية كولان كودا والله واحد مرة من اللقاء محمر اللوق وصلواي هاي والله دي وحا اللي معناها اللقدمة كوية الشي سحق يكون درتاها اللي نيجا اللي يرى سعيد بن ايوه نحيها تحاسي الشيخ محمد وقال لقايو هذا دولة دي غريبة لفق لوقة شقوة هاي مركو waxa way hadda xaq ilaahay awliya asagana hadda arkaana dhunta loogu jira markii horena markii waxa lagu heshiyay maxay ahay farmasi sida kursiga looga tuurayay farmasi hadda kursiga laga tuurayo badacad lagu socdo waa lala ay markii dambana wareegii saddexaadna ragay washabtay kula qaado waa farmasi markaa waxa way asagana sahaban sana ku cad karsana ka balaayaysan aan waxaan boo malayaha meesha uu u tagay uu ceega tirqiyaha sala uu mala socdaaki waayay laakiin garow uu kaliya maaha baydhow markaa deeqto iyana سلوك بي موجنة سادين على الدولة دا يردس ماها حكومة دا قابك اللو وجهي سيدا واحد قعن واحد قعن سكوتيرا بالله ما عارك واحد قعن سكوتيرا بالله ما عارك الله مدين بها البالله مدين والد درسيهين ميك اللي ري احمد مدولو ويتش اسكمها ايانا واسا ايان تانا بان بوحان كوري محا ايان سيان هشي سي اوسان مارسي هل سان اوسان اسوق اوغينا اللو بسوي وعان كوري وحبا لغا لفت الشماء waxaan ku raaxaystay lafta garan iyo waxaan ku raaxaystay laftirkiisa halka kuwaati Itoobiya iyo adduunyada la shabaaxayo waxa weynaha laga ceesiyaan baka baqayna adigu waxa aad baka hadlaysaan oo idin salaama shabeel waa mahadsan tahay haawo oo garas baa layga soo wacday duleedka Muqdisho aragtideeda barnaamijka qaybaha kale dooda dadweynaha iyo saaxiibada ay gala qayb galaya barnaamijka haalo assalaamu calaykum wa alaykum assalaam cadaani wa ku salaamayhi shabeel dhamaan يعني برنامج كم مدرسه هذا هو فرح سنه انا قلبت كسو قيب قالوا محمد علي او كسوين دغمد وجير محمد علي وا كسو دوينيا صاحبه برنامجك كميت هاي ارغتيدا ودا هادلده دولده يا بودلان ما حكو موقنيا اني كلي وحا اي موقدو وحان وا سياسه يعني سياستنا وحليري صاحب جوقته ملها ادنا جوقته اي ليد المغرب هاي مركز عيدني واوين مدعوين نمو وترتمي واواي حدنا يعني ريزل الزارة انو عسي وصود الصدعي واواي واواي مركز وحوروا يعني برنامج كماش وحوجوا ما يعني واي هاي لكن بكا يعني في رسم محمد عيارتك وبدا بالله وبيدي بفاولك وبلاوتي حقيا مركز لآذا يا سيدي الله صحكرا مايا وحان والس جديدة يعني انا وحي يقدر adiga nadana soo aniga nadana dawladdu waa wadisna cadar adiga kaliya maliis yani ayaa kulli wax soo aya waxaan waxa way 4.5 way hadii oo marka xibinta yani adiga leedahay lagu siin way ama waxaad mudna lagu marsiin way waxana qaysa marka ficiidani waxana akhi waan in la soo maslaxiya waa in yani wasiirada yani ugu roroon arimaha dibadda ama arimaha gudaha ama yani meel waaweyn waa in dadkiisa la geeyaan marka sidaas uu ku qanci karaa waxaan leeyahay waxaan ayad quraan ma yani waxa meesha lagu hayo waa dastuur iyo yani nidaam oo siyaasada marka waxaan leeyahay nin walba wuxuu mudan yahay hal mar siyo Saciid Banina waa yani gudaha waxa dawladda Soomaaliya ka soo martay waa loogu Cabdullaahi Yuusuf markuu iimaanay madaxweynaha Soomaaliya xub ayaa ku keenay dawladnimada marka dawladnimada dad wax ku leh waa waa in xibintooda la siiya mar kale waxaan leeyahay barnaamijka madasha horumar ayaa u rajaynayaa maamul raxmaan wa salaam ayaa galab wanaagsan oo wacan maxamed cali oo muqdisho jooga oo barnaamijkaga la qayb galayay qaybaha kale balse markan gunaanadka ayaa soo gaaray barnaamijka xiisaha leh madasha shacabka aragtida dadweynaha saaxiibada ugu dambeeya haalo asalaamu calaykum calaykum assalaam wa raxma cadaani waa ku soo dhoweynayaa magacaagii meesha ka soo hadlay soo laalay barnaamijka nasro wada jir joogto waayay nasro garowe maxaa kala socotaa adigu maasha allah madaxweynaha inuu jir garowe oo siidani jiro ee xal oo hor fariistay aan kala socdaa waayahay wada hadaladii waqti badan bay qaateen labada nin aad bay isku hayaan maxaa ku muuqanaya adiga waxa ii muuqda meesha waxa way moodta adigana danaysa aniga aan danaysta taalo ma fahanto haye
ciidan dan danta oo muqdisho ka filahay waa ka waayay ma fahantay maana hadlin oo raadiyaasha kama caysanin arqalada ma suubin kala hadal ma suubinin haddana inay xal waara ay ka helayaan ay isafgaraha inay la saarin maxaa ku baaqi lahayd nasra ugu dambeyn maalintayna firmaalintayna mucaarad layna ahaatana waa laga fiican yahay ma hoohe haye fariintaada ugu dambeysa maxay tahay waxaan dhihi lahay wax fiican ha la rajeeyo isqabqabsi waa imaaha dowladda dilbisa sabir isqabqabsi waa imaaha ma fahantay waayadoomaadadna xasan sheek wax uga rool ayaga uma dhalan una dhalama doono inay is-afgarada ku dhamahayaan aan rajeynaa insha allah waa mahadsan tahay nasra wadajir oo saaxiibada barnaamij ka mid ah labada qof ee ugu dambeysay aragtida barnaamijka halo asalaamu calaykum halo maalin wanaagsan waa ka xumahay telefoonka ayaa ka go-ay qofka xiga iyo barnaamijka halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waa nuur wadajir waayahay soo dhawow barnaamijka magacaygu cali aniyaho waa dhowey aad iyo aad aan u dhowahay shirka garow waa u jeednaa kolley shirkaas kolley ana waxaan u malaynaa natiijaa kusoo baxaysa haye oo natiijadaasna waxay noqonaysaa lix bilood kadib inaan ra-iisul wasaaraha la bedelo amba wasiirka arrimaha dibadda la bedelo kadibna lagu qancay danay qof waa isaga raba waayahay laakiin xilliga khilaafkan ku soo aaday iyo dowladda cusub ka waran iyo rajadii laga filayay wallaahi rajada horta xoogaa ummad waan iyo jabtay markii hore kulli baana saabadan u turnay wax kasta waa u sameynay laakiinse waxa weeye xasan sheek waxay ku noqdeen nimanka maamul goboleedyada ah niman oo waxa weeye cunug hadduu aabiis ku rimaad horta dhib ay leedahay musoon tahay maamul goboleedyada waxaa laga rabaa inay dowladda ka dambeeyaan aan la rabaa waa mahadsan marka wax hore xasan sheek hadda kor madaxweynuhu ahaa axmed midow intuu kismaayo u tagay wuxuu yidhi maanta wax laga bilaabo xataay madaxweyne marka wax asaga horey u abuuray ayaa hadda kusoo jeestay xaalka muxuu ku jiraa marka ugu dambeyn xaalka wuxuu ku jiraa inay shirweynar u baaqo oo isku yimaadaan maamul goboleedyada odayaasha inay isku yimaadaan ee dhaqanka muwaadiinka laga wada hadla waa mahadsanle aniga saasaan u arkaa qofka ugu dambeeya ayaanu gudbi doonaa barnaamijkee nasiibka u yeeshay inuu soo gabagabeeyey barnaamijka xagga dadweynaha iyo aragtidiisa ku aadan wadahadalada garowe ka soconaya halo asalaamu calaykum waalaykum salaam maalin wanaagsan walaal barnaamijkeeda ugu dambeeyo magacaagi meesha kusoo hadlayso magacayga khadiijo waay wadajiraa ku suganaa khadiijo hore u gal reer wadajir barnaamijka aad bay ugu badayhiin maanta oo salaamaya maxay kula tahay arrimaha garowe iyo madaxweynaha iyo dani in badan horta waa la socdaa barnaamijka horta saciidan waxaa isleeyaha khilaaf weyn oo dowladda xasan sheekh oo hogaamin uu ku yahay qofka koowaad weliba mas-uuliyad qaadaade dowladda khilaaf iyo waxyaaba ka dhashaan isaga waana dhihi karaa waayahay maxaa loo baahan yahay marka tallaabo la qaadi karaa yaalaal maxaa loo baahan yahay oo tallaabo la qaadi karaa horta talaabada loo baahan yahay waxay tahay horta hadda xasan sheekh wuxuu u baahay inuu soo raali geliyo oo waxyaaba taasi maadaama uu rabay inuu madaxtinimada ku guuleysto laga adkaaday haddana dhanka iyo ra-iisul wasaaraha oo imaaday haddana ra-iisul wasaare qof kale la siiyey marka hadda khilaaf weyn oo dowladda kusoo wadaas dhihi karaa aniga halkan horta waxaa loo baahan yahay in madaxweyne xasan sheekh oo ka digtoonaado oo maamul goboleedyada asaga kale mahaane inta kale oo maamul goboleedyada iyo dhammaan asaga inuu xiriir wacan la yeesho haddii maamul goboleedyada aa la soo heshiisid dadkan kale dhib ma lahan waa la heshiin kartaa meesha ugu horeysa dowlad ee ka toostana amni waa horta amni marka la toosiyo waxyaabaha kale waa la qaban karaa iyo arrimaha dibadda iyo maamul goboleedyada waa la xalin karaa marka horta gudaha laga toosiyo arrinta oo amniga la toosiyo shabeelle aanin salaamaa kala baran wanaagsan oo wacan